السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكل وعنا وناكسن ميلو باد كوسوغتين كنا سو dhawaada barnaamijka wararka caalamka iyo warbixinada dunida oo maalin walba aad ka daawataan shabakada wararka ee warqaad tube. daawadayaal waa Jimco 15 bisha 3 ee Maaj sanada 2019. barnaamijka daawadayaal maanta intiisa ugu badan waxaynu ku soo qaadan doonaa weerarkii iyo xasuuqii ka dhacay wadanka New Zealand kaas oo lagu dilay dad markaasi ku dhow 50 qof ayada oo dad kale oo inta la egna dhaawacyo ay soo gaareen. wararkii ugu dambeeyay iyo qaabka weerarka uu ku bilowday oo aan warbixin idiga hayno iyo ujeedka ninkii weerarka ka dambeeyay oo xog badan laga helayo ayaan sidoo kale barnaamijka idigu soo gudbi doona. waxaan kaloo daawadayaal barnaamijka idigu haynaa sida ay wadamada caalamka arrintan uga falceliyeen ayadoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu fariin cajiib la ka soo saaray arrintan. waxaan kaloo idin soo gudbi doonaa muxuu ahaa ujeedka ninkii weerarka geystay waase maxay xiriirku la leeyahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. qodobadaas ayaynu ku falaqay doonaa daawade dhamaanteen aan u wada duceyno dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkaas ayagoo waliba dadkan ay ahaayeen dad salaada jimcaha markaa ku jiray oo xilliga wadanka New Zealand ay ahayd xilligii salaada loo taagnaa. hagaag daawadayaal haddaba hadaynu ku bilaawno qaabka weerarkan uu ku bilowday. marka hore waxaa ku dhintay ilaa iyo 49 qof halka ku dhawaad 40 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas lagu furay laba masaajid oo ku yaala wadanka New Zealand gaar ahaan magaalada New Zealand xaafadda la yiraahdo Christchurch. waana weerarkii ugu xumaa ee taariikhda ka dhaca wadankan badda Pacific ku yaala. ra-iisul wasaaraha wadankaasi New Zealand gabadha la yiraahdo Jacinda Ardern ayaa waxay shir jaraa'id oo ay qabatay ay ku sheegtay in weerarkan uu ahaa mid si weyn loo soo abaabulay ama si markaasi hordhac loo soo qorsheeyay. tani waxay tiri waxa uu yahay wuxuuna ahaa doonaa maalmihii ugu xumaa ee soo mara taariikhda New Zealand ayay tiri ra-iisul wasaaraha wadankaasi New Zealand. ra-iisul wasaaraha waxay sidoo kale sheegtay in ay fashiliyeen 2 gaari oo lagu soo xiray qaraxyo kuwaas oo ay doonayeen kooxdan in ay qaraxyo ku fuliyaan. bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda weerarkan geysatay waxa uu ahaa masaajidka Al Noor oo ku yaala bartamaha Christchurch halka masaajidka kalena ee weerarka lagu qaaday isagana lagu magacaabo halka uu ku yaalo Linwood. wadaad la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu sheegay in dad badan ay ku jiraan gudaha masaajidka Al Noor markii ninkan uu rasaasta bilaabayay. waxa uu Al Jazeera u sheegay wadaadkan in ninkan markii uu gudaha masaajidka galayaba uu banaanka rasaas ku soo bilaabay oo iyada oo rasaasta ay dhacayso gudaha soo galay. wadaadka waxa uu yiri nin hubaysan oo watay dhar madow iyo koofiyada difaaca ee madaxa isla mar ahaantana rasaastiisu ay socoto ayaa qaybta dambe uga yimid masaajidka waxaana uu bilaabay in uu shoot gareeyo ama uu rasaas la dhaco dadka oo dukanaya. dib ayaa laga xaqiijiyay in 30 kamid ah dadka dhintay ay salaada ku jireen. waxaa dadka kamid ahaa caruur iyo haween. 41 qof ayaa ku dhintay masaajidka koobaad ee Al Noor halka masaajidka labaad ee Linwood ayadana ay ku dhinteen 7 qof. hal qof oo weerarka ku soo dhaawacmay ayaa sidoo kale isbitaalka ku dhintay. sidaa waxaa xaqiijiyay taliyaha booliiska ee New Zealand ninka la yiraahdo Mike Bush oo wariyaasha la hadlay waxaana weerarkan ku tilmaamay dhacdo si weyn looga soo shaqeeyay. taliya Bush ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo 4 qof oo laga shakisan yahay waxaana ku jira haweeney oo lala xiriirinayo in falkaasi ay ka dambeeyeen. waxaa la tilmaamayaa in mid kamida horay ugu eedeysnaa fal dil ah. booliiska ayaa dadka waxa ay ugu digayeen in aysan guryahooda ka soo bixin gudaha magaalada la yiraahdo Christchurch oo uu falka ka dhacay. sidoo kale ciidamada booliiska ayaa ugu digayay dadka muslimiinta in aysan booqan masaajida. waxaana uu yiri taliyahan meel walba oo New Zealand waa in aan laga soo bixin guryaha oo sidoo kale aan la booqan goobaha cibaadada ee masaajida. waxaa jira shaki weyn oo ay ciidamada booliiska ay qabeen kuwaasoo ah in dadka falka ka dambeeyay ay sidoo kale tir ahaan intaa ka badan yihiin. haddaba waxaanu fiirinaynaa dadkii arkayay qaabkay wax u dhaceen oo saxaafadda la hadlay qaarkood waxay xog badan ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen. nin la yiraahdo Len Benaha oo markaa marqaati ama goobjoog u ahaa halka ay wax ka dhaceen ayaa waxa uu yiri waxaan arkay buu yiri nin ku labisan dhar madow oo galaya masaajidka Al Noor kadibna waxaa maqlay rasaas badan waxaana soo raacday buu yiri in aan arkay dad badan oo cararaya
taasna waxay ahayd arrin aad u naxdin badan. waxaa kale uu tilmaamay in daqiiqada kadib waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu arkay daqiiqada kadib xabadda in uu arkayay ninkii falkaa ka dambeeyey oo isku dayaya in uu baxsado ka hor intaysan ciidamada halkaa gaarin. baneeha oo ku noolaa guriga ku dhegan masaajidka weerarka lagu qaaday ayaa waxa uu yidhi, waxaan gudaha u galay masaajidka si aan isugu dayo in aan dadka caawiyo, waxaana arkay meyd yaalla meel walba. mid ka mid a dadka dhaawacmay waxaa gebi ahaanba jirkiisa qariyey dhiig, waxaana korkiisa saarnaa meydad badan. ilaa iyo 50 qof ayaa gudaha masaajidka ku jiray oo isugu jiray dad dhintay iyo dad kaloo dhaawaca, ayuu ninkan deriska la ah masaajidka yidhi. qaar ka mid a dadka masaajidka ku dukanayay ayaa maareeyey in ay ka baxsadaan oo ay noloshooda uga baxsadaan falkaas, ayagoo qaarkood daaqadaha ka booday halka kuwo kalena ay albaabada ka baxeen. laakiin dad badan ayaa halkaasi rasaastu ku haleeshay, waxaana ku jiray kuwo badan oo da-doodu ay ka hooseyso 16 sano. fariid axmed oo aysan 6 u dhammayn ayaa waxauu ka mid ahaa dadkii goobjoog u ahaa falkan, waxaana uu tv-ga aljazeera u sheegay in uu qeybta dambe ee masaajidka uu ku sugnaa, isla mar ahaantana uu maqlay rasaas xoogan oo ilaa iyo 7 daqiiqo dhaceysay. aniga ayaa isriixay si aan u gaaro halka uu yaalay gaarigayga, waxaana isku qariyey gaariga gadaashiisa. waxaa maqlayay rasaas iyo sidoo kale qaylo, ayuu yidhi ninkan oo la yidhaahdo fariid axmed oo ka mid ahaa dadkii masaajidka ku jiray. 10 daqiiqo kadib waxaan ogaaday in rasaastu ay joogsatay oo ninkii weerarka ka dambeeyey uu baxay. kadib waxaan isku dayay in aan gudaha u galo masaajidka. waxa meeshaas ka jiray waxay ahayd waxaan la aamini karaynin. waxaan arkay qolkii weynaa ee masaajidka oo ay yaalaan ilaa iyo 20 qof oo meyda, halka kuwo kalena ay u qaylinayeen caawinaad kadib markii dhaawacyo ay soo gaareen. waxaan arkayay boqolaal qolofka rasaasta ah oo dhulka yaalla. waxaa sidoo kale indhahaygu ay qabteen qof isku dayaya in uu baxsado, laakiin rasaastu ay haleeshay. ramsaan cali oo ah goobjoogo kale oo masaajidka ku sugnaa ayaa waxa uu yidhi, masaajidku wuxuu leeyahay dhowr qaybood sidaad ogtahaba. waxa uu marka hore soo galay gudaha isagoo rasaas badan ridaya, kadibna waxa uu aaday qol kale, halkaasna dad kale ayuu ku laayay. kadibna waxa uu usii gudbay qeybta dumarka, waxaana uu ku laayay dad kale. waxaan maqlayay mid ka mid a dumarka oo rasaasta lala dhacayo. laakiin arrinta kale ee layaab kale waxay ahayd in ninkan weerarka geystay uu still life markaasi baraha bulshada ugu jiray, gaar ahaan facebooka iyo sidoo kale instagramka. facebooka ayaase markii dambeeto muuqaalkan ka bixiyey barta lagu kulmo ee facebooka. booliisku waxay sheegeen in ay amreen in muuqaalada laga bixiyo facebooka iyo baraha kale ee bulshada, waxaana ay si weyn u dalbanayeen in aanan lasii sheergaraynin ama aan lasii fidin, iyagoo sidoo kale tilmaamay inay ka shaqaynayeen in muuqaalada laga saaro maadaama ay ahaayeen kuwo aanan indhaha loo dhammaystiri karaynin. haddaba weerarkan waxa uu ahaa weerar la doonayay in uu ka khasaaro bato kan, maadaama gaadiid lagu soo xiray qaraxyo ay sidoo kale booliisku ay fashiliyeen. haddaba dalka New Zealand waa dal markaasi aan muslimiinta laga jeclayn. cilmi baaris la sameeyey sanadkii 2017 oo ay ka qayb qaateen ilaa iyo 16,000 oo waddankaasi New Zealand ka soo jeeda oo weliba ah dadka waxbartay, ayaa waxa ay sheegeen in ay aad ugu xanaaqsan yihiin dadka soo galootiga ah, gaar ahaan kuwa muslimiinta ah. hay-adda samaysay cilmi baaristan oo la yidhaahdo Dunedin, ninka ugu sarreeya ee la yidhaahdo Dr. John Shaper ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cilmi baaristan oo ay ka qaadeen dadka waxbartay ay caadi ahaan aysan ku faraxsanayn dadka muslimiinta ah iyo kuwa kale ee soo galootiga ah ee ku nool waddankaas. tv-ga ciyaaraha ee Spain la yiraahdo waxa uu warinayaa in kooxda ciyaaraha cricketka ee waddankan Bangladesh ay ku sugnaayeen meel aan ka dheereen masaajidka, laakiin waxaa la ogaaday markii dambeeto in ay ka baxsadeen falka weerarka oo aysan waxyeello ka soo gaarin. haddaba ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga halkay kasoo kala jeedaan asal ahaan dadka lagu xasuuqay masaajidkii waa masaajidii magaalada New Zealand, iyada oo ay soo baxayaan in dad Soomaaliyeed ay ku jireen dadka dhintay. dadka waxyeelada gaartay waxaa ka mid ahaa macallin dugsi oo ku yaala xaafadda weerarka uu ka dhacay,
waxaana magaciisa lagu sheegay sheekh muuse nuur cawaale oo muddo ku sugnaa wadankaas. waxaa sidoo kale dadka waxeelada soo gaarta kamid ahaa ruux magaciisa lagu koobay sheekh cabdiqaadir oo ka tirsanaa shaqaalihii wakaalada biyaha soomaalida sida ehlada qaar laga soo xigtay. waxaa lasoo sheegayaa in sheekh muuse nuur cawaale uu dhaawacmay, laakiin canug yar oo isaga uu dhalay halkaas uu ku dhintay. waa hagaag daawadayaal, qeybaha dambena waxaynu falaqeyn iyo xog badan idiga siin doonaa sida ay wadamada caalamka arrintan uga hadleen iyo taariikhda ninkan falkan weerarka ah ka dambeeyey iyo xog badan oo ku saabsan waxaa ka jira in ninka falkan geystay uu madaxweynaha wadanka maraykanka Donald Trump uu taageero weyn u ahaa. sidii uu madaxweynaha wadankaasi maraykanka Donald Trump arrinta uga hadlana dad badan ayay ka yaabisay. qaybta labaad ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii weebaha inoo saamaxo. intaan qaybta kale ku kulmi doono waxaan idiga tegayaa sida ay nabadgelyo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.